dowladda Mareykanka ayaa isniintii ku dhawaaqday inay bixinayso lacag dheeraad ah oo gaadhaysa 1.2 bilyan oo dollarka Mareykanka oo gargaar bini'aadannimo ah, taasi oo ay ugu tala gashay dadka ay saameeyeen abaaraha daran ee hadda ka jira Geeska Afrika. Samantha Bauer oo ah madaxa wakaaladda horumarinta caalamiga ah ee Mareykanka oo loo soo gaabiyo magaceeda USAID oo warkan ku dhawaaqday ayaa sheegtay inay lacagtan lagu fangarayn doono gargaar cunto, xaaladda degdega ah sida lacag muucaawinimo cash ah, talaal iyo dawooyin la siin doono caruurta iyo dumarka aadka u xanuunsan iyo kuwa dayacan. Waxa ay sheegtay in hadafka lacagtani ay tahay in laga hortago in Geeska Afrika ay ka dhacdo macaluul iyada oo ku boorisay dalalka caalamka inuu ku jiro Shiinaha in ay gacan ka geystaan xaaladda cuntayarida ee ka dhalatay dagaalka uu Ruushku ka wado dalka Ukraine. Samantha Bauer ayaa sheegtay in xaaladihii ugu darnaa ee abaarta ay hadda ka jiraan dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Waxa ay sidoo kale sheegtay in dhammaadka toddobaadkan ay booqasho ku tegi doonto Geeska Afrika si ay u qiimeyso xaaladda dalalkaasi. Abaarta ka jirta Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, ayaa lagu sheegay tii ugu xumayd ee gobolka ka dhacda ku dhawaad 50 sannadood. Sagal Guure, Telefishinka Bulsho TV. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. فرحي إهلكاك أصحابت هذا يقراب دهضا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إهد لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إهد لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هولفو ديديها جمالية ديد.